ku xirkan dabaar official maanta waxaan joogaa degmada Dharkiinley een waxaan ku sugnahay isbitaalka Al Ihsaan Dr. Social waa Dr. aan inaba caadi ahayn waa qaybtin dhaw qabilsan yahay waa Dr. aan ma aragtay sanadiisa aan caadi ahayn maanta aniga waxaan meeshaan aan u soo gal rabaa waxaan u soo waxaan meeshaan maanta aan ka rabaa in ma aragtay naftigeyga xataa xogaa labadeen bari ma aragtay dhaladii waxa sanbadsaday marka naftigeyga maanta jeekin aan maraa marka waa jeekinka adduunka maraa haddana gudahan si galaa do ilaahay raali ka dhigay wabliga soo horeeyay maanta asxaabtan way soo horeeyeen nasiibkeena qabaa aniga saa u fiirsanay mobile ever iskaaga dhig moogtay mobile indhihii oo dhana waxaan ka noqday nooc kale hadda qof haddu xaq taagan yahay waxaan rabaa ku tilmaamayaa waa waxa isku qasan marka waxa waad labi jab ya ever taaniyo ma meesha hadda laga dhisa waxas dhan hadda laga dhisa doctor kale laba daabala do dhagdhag igu si anaba og horta horanka horta anaba ogba al ihsaan waa meesha sax saaki qamiis waa 10 kan ku jiraanay nasiibkay 10 kan ku jiraa 10 kan ku jiraa nasiibkay ma aragtay maanta aad u fiican yahay lambar kaaga meeqa lambar 5 aan wataa okay anuu waa laga horeeyaa anuu laga horeeyaa dareensanahay laakiin dadana ka horeeyaan meeshu camirante waa la isku sheegaya doctorka war waa maasintiin akheer waa maasintiin waa yu codaysan miya macnaha teamkayga ay ugu taxgeliseen war waa maasintiin waa maasintiin waa aada u maasintiin warniyo waa kana fiiri jacayl fiiri iigo hore ay codeeyeen marka waxa waa magacii oo baaruudan waa dhumay teamkaygan ku imaaday maray sheekada marka ani teamkayga taqtar ku galaa marka waa maasantiya aadaw maasantina qeyrta ay aad u faraxsanahay maanta anigoo ma aragtin dhaha laga haya imaaday Dr. Social Al Ihsaan dadka iga horeeyay aniga dadkii iga horeeyay waxa isdhaay waa lagu adkeena qof ugu adkeysay male leeniyo Soomaalida asxaan way isku sameysa dibkayga u sheegto waxaan dhaniyo mobile-kan badsaday indhahaasan wax u fiirinaya wax aragtida markaan xogaa soo daciifoya xariifa bay ugu baashaalay meeqaba ay Ibrahimshub ee galaba waa laakiin insha Allah doctorku waxaan filaa ma aragtay in ma aragtay baahideedu oo dabooli doono insha Allah doctorku waa doctor ma aragtay degmada Dharkiinley dhan ma aragtay laga aaminsan yahay aniga aad ugu faraxsanahay shaqaaba ka socotaba doctor aniga waa wax ma dhicin team lambarkayga waa kana yaa ay kootan ishaan waa niyo sawa maya doctor horta aniga teamkayga ku imaaday dadka inay iga horeeyeen waa dareesanahay teamkayga ku imaaday safkan ku jiray 14-kii 15-kii la sheegayna waa kasoo dib dhacay ma fahantay dadkii aan ku dhex jiray markaan dadka aan ku dhex jirayna anaha waxaan dhahay ee sheeg nimayho waa ii jeedin xaalkayga waa ii codeeyeen marka anigana waxa la ilaahay doctorka da u tagtay social macnaha wax ka halaabaya male sidaas darteed aniga kalsooni aan u soo galaba iyagana way ii codeeyeen anoo iga horeeyaan ay ii codeeyeen maya diyaar wax aniga waa ku codeeyeenna laakiin dadkan codsigooda aan fiirinayna ninkan kii waayo barnaamij qaraaxay cunugii waayo macnaha barnaamijka oo dhahay tentiya ku imaaday ninkan caawin waayo wallahi billahi doctorkii gooma xataa operation wax ma gelinay bahal yar oo ii qoray magaceeda ma aqaan ma xifdinna ma waxa ma dhisan yahay soo wada waa wada baasha wada baashaan ii qoray ma fahantay sax baashaan markaan suu u qaaday markaan u qaatay si fiican ishii wasaqdi dhan wixdan waa iga baxeen ana cilad kale ima hayn marka xoogaa isha markino iftiinka ay ku ugu bataan wax aniga nooc kale aan noqday halkan galay horta aniga aan kaaga sheekeyo markani waa ku codeynaa aadaa uma san saaxib aadaa uma san ta ana aan kaaga sheekeyo doctor horta aniga been ku mishay mobile-ka ma aragta qadka waxa aad ugu badnaa qadka aad ugu badnaa marka aragtida hadda ninkan ila hadlay ma aragta shucaa ay iga furay aniga ahaan jilisaas shucaa ma aragta ay iga furay ninkan shucaa ay iga furay doctor saas ay tahana qofka markuu meel xaq iga jooga amal adiga qofka ina ma aragta indhaha aan taago aan taageen noqonay
marka doktor aniga waa la ka soo tilmaamay al ahsan taga la yiraahdo doktor shoshi ala joogo macnaheedu doktor waana aniga ma aratay dad badan u dhahay doktorkas waa fiican yahay dhageyga waa ku maqle maanta fiicnaantaadu way ii muuqataa sax wax ma sha Allah marka doktor aniga arinteeda galba horta arinteeda gal ma aratay waxyaabaha u baahanahay ila aan mi sheegi karo waxa u baahanahay maanta aniga saan wax u maleeynoo ee aad meel kale ah waxiga tusi kartaa taa meel dhow waxiga tusi kartaa doktor aad iyo aad oo uu qaadanayaa taan kala ku wacdeenayna mid gaar waxa aaminsanahay wax aad hadda ka sheekaynaysaa si fiican ana i hayeen fahantay sax mana cilada hadda cilada laga daawanayay haye doktorka baasha aanu ay qoray waa ku soo caafimaaday xitaa isha maalintaas indhahayga caadinan magaalada aado waa dhibsanay oo kuyaalahaanu xitaa ay qoray hadda aniga macnaa hadda maaniya adoo macna caadi markino waa waa wide iyo waa mugdi waa xilada iftiinka ku dhibaay laba okeel is dhalaaya ha ma taana ke waalide ke waalide ma kan original kan waxa walaalkiis ka weyn walaalkiis ka weyn waa miya ha ka saare le ka saare marka dhibaato kale ma lahan family waayo marka waxa ay ku dhisan raba hadii xaalad aad ka ha ha hadii xaalad aad ka doktorku waa hadii aad u baahato waxyaabo kale oo mudawaad iyo xaalad aad u baahato yaa laakiin waxa ku sheega ha oo hadda ku haysto waa wax macnaa ma tii normal sayla tahay oo kuyaala hadda garaad ahaan u qaadan cabr leh laakiin iftiin kan iska difaaci leh sadex shuyi caafimaad iyo ka marba waa maasanta waa maasanta saxow oo kuyaala is dhalaaya taa waalid weyn aan ka samaynayna kan timekiisa oo ku imaanay waxa ku calaynayna timekiisa aanu ku seenayna laakiin annaga timkiga ma ku baxaya oo kugu suuga timkiga haye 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 ar doktoro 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 waxa yaabe oo kuyaala is dhaaw horta nin walba wuxuu ku qoslaa moogtaa ani waxa la yaabanahay okeyal dhaay kan walaalkiis ka been waay laba okeyal midna cadaan waay habeenki waay midna maalinta mugdi waay okeyal is dhalaaya okeyala uu qaliso waay safiican safiican doktor aad ma daama time ka aad ku timid aad iyo aad ahsan ya ahsan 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 inta gar inta inta waay waxa waay wili ama imaan miyaas doktor kamaan ka saay bis miyala tartiib aad inay hay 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 doktor bis doktor kan ifiirna ayu durinya hay hay iya maxaa waxan iya okay wa ya indhaha waxa u baahan yahay bis okeyale sax oo garaada aragtida fog oo u baahan yahay hadana waxa cabireena dad waa ku dhameeyay macnaha waa waxay leeyahay ya wadan marti macnaha waxa maxaa keenaya marka doktor dhibaatoodaas isticmaalka faraha badan mobile-kaas okeyale aan okeyale aan tahay ha okeyale mugdi waa inaad ku isticmaashaa waxa smartphones iyo sax fiican aftiin kana habeenki nal hoosiisa markaasna waa ina ku dhacay doktor mehela okeyalaha walaalaha ahaayeen okeyalihii hadda waxaan siina haa deero inta soo dalab hadda uu ku maqayn si fiican laakiin maadaama ninki oo cuslay aad tahay oo taankiisa ha aad iyo waxaan siina doktor aad u maasan tani waa dareema al-ahsaan hadaa imaad ma aragtay doktor shoshiyalla oo ii fadhiyo in nin walba ee dhismeysa marka waxa way waa okeyalaha laakiin aniga okeyalaha kama harin okeyalo oo waalid isku ay walaalna isku ay kama harin okeyalaha iga dhagantaa ani ay doktor aad u maasanta aad u maasanta doktor waa meesha meel lagu farxo waa walaal soo dhow insha Allah adan do waad dabal doktor kan soo jeeda kaasa ah kor masha Allah kenna hoos kenna kaas kaasa ah kaas dhinacan ma sha Allah kanna kanna dhinacan oo jira kanna kaasa ah kaas kaas tawaala ha doktor kaas waa atakalasa kan dhinacan oo jira hoos kanna geeskan kanna geeskan qof oo sallallahu ta'ala umaleena gurigaas aye qayt cabir kama ho haa waa suudow qof cabir kowa haa iyo waa doktorka ay dhahay waa lagu cabiray ah diyaar oo ku jiraa doktor ma ku jiraa ah oo ku jiraa ah oo doktorkeega cabir cabirka aa balmisa waa ku imaaday asxanta asxanta inta dalab ku maqnaa dartaada oo keen ma asxanta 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 nin weyn oo adiya doktor waa kana warqada iga qabo diyaar maanta maanta maalin aan nasiib leh waa qamis waa qamis nasiibkeeda ay wadataa ah maasha doktor inta gar inta saaraa miya kan inta ku aadina haye iyo wajiga soo saar waa saaray maxaa arkaysaa marka feeriga doktor guri oo guri oo gaduud korkiisa ah yaas kale ha macallinka bulshada asxantu asxantu beer beeran way taaya meesha ah imudul imudul ha
مدل كور جينقد بعوين ميا قدود اه يا اوكي هدا ابو عبدنا ان شاء الله عرفت في عنا رجينا اسحنت الدكتور كل صفي عن صفي عن اي دكتور ها هذا صفي عن كمبيوتر نمبر دو شيغو ها بنت هداي ان كلها هي ما رقت وما جيدي هذا واضح او جيدا دلعان او جيدا دلعان او جيدا بس هذا مسينينا اوكيرا بيروت بيروت سيدو حسين ما قادر ده انا يصدني افر ماشي المين تنسمين جري دكتور؟ ماشاء صفي عن سلامتنا وقود ديارني وقتها وقوها بيني هذا ان شاء الله خرجيني نا ورغدا ورغدي وكيالها صح تنا وان شاء الله تعالى كالكي مر ولا بعد نقول سحرين له هذه قلت يا دن واي صفي عن افضل بو فاهم كنا وكيني كنت اسل العلام كل ورقه قبلها ما شاء الله الدكتور ما شاء الله دكتور هذه انا ما اركتي هذا تصفي على كو اركو يا هذا صفي على كو اركو ما شاء الله الدكتور هذا امه سنت الدكتور انا وكافله دكتور سوشيال ماركتي وكافله الاحسان ماركتي وحي تهي انت هذا ان سومر انا ددك وي اركايان لكن وح ماشي مع وح معقول انه ياله وين موقته الدكتور هذا امه سنت بينكم شي قف والبن ادم مخو كسوده مورال كاسو كسوده انا بينكم شي حوغا وان يجبي هذا ماركتي اي مهبي وفي عنا الدكتور دكتور اولك وحن كو غدو ما قال وما حق وا حق ودعاء حق وا لمبر كان معناه مر ان كو باهرهي قف والبو وكانك تعالي قيس كذا قرابه قف والبو قف دكتور هذا امه سنت هذا امه سنت الدكتور ما تسن الدكتور ما تسن الدكتور وا هذا أمه سنت الدكتور شكرا سوره يا وحنا دايما وايواب سنين عندنا عادي نقطة عادي مع القوة وصل لترسمة وص كان واكاي كان سان واي كان سان كان سان كان سان كان سان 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 كوان سكنا فرت كوان عادي واضح واركو كوان يريس كم كباشالاو واكنا طق دابا الآن دواتوا دابا الآن دواتوا الحمد لله كان سكر تكنا كنا فيرنا كوا يقدر كوا الأركين نرو كوا الأركين واكاي كور كرواي نعان واي سان واي لنعان أنت سان كوا أغير أي كان أغير واكرا سان هوس كر والدكتور سوشيال إنه بعادي معها سان الموبيل كي فيسبوك وحيابي دي بعدين عادي وهذا سي أنا عادي هنا أوجي ذا واكاي الاحسن انه بعادي ما دكتور سوشيال احسن دكتور احسن دكتور ودكتور عادي متهد سوشيال اني واكو قاطي اندهيغا واكاي فير كور فيسبوك وحيابي اول شكي يجي جرتا دغاي نوقدين نيكي ما وا ساعرك روب كوك ان السلام عليكم دمان امه الصوماليه وان سلامينا ان مانتو حنا جوجنا دكتور سوشيال حرنتي سي كوتال دركيني الاحسن اي hospital erunahanti haqiiqatan dhalinyaran wada nahay waxaan fiican qofka walaalkada wixii wanaag ah ee aad meel ku soo aragto inaad la wadaagto umada u share gareys waa muhiim maanta xaaladda meeshan aan u joogno marketing ma ahan yaani ma ahan in xayisiintii idaacada ama tv-da ka daawan jirteen ma ahan reality waxa ah indhaha waa doktorka indhaha doktorka cunaha doktorka dhigaha waa isbitaal weyn yaani wiil barbadana waxa jira dhalinyara oo aragtidi xogaha ka dhuntay xaalado kala duwan oo ga dhuntaa jiro dad waxa jira waayeela dad waxa jira mid dhala jiro macnaa maanta waxaan idin sheegaynaa oo xaqiiq naga ah oo reference ah oo daminteeda wadato in doktor social la hubo isbitaalkan shaqada uu ka hayo ay tahay shaqo sax ah
aniga indhaha cudur kama qabin xaalad cudur waligeey ma qabin mobile-kan aad u isticmaalay jiray wallahi iftiinka ishaan wax waa ka arki waayay heer waxaan gaaray xataa waxaan u maleeynaa inay xoogaa maartay meel ay qalan tahay ugu dambeyn asaga markaan u imaadeena maanta indhahayga aan waa nadiif alxamdulillah caafimaad qaamidaan ahayd waa okay yaani uu ii sheegay xaaladda keentay waxaasna uu ii sheegay wacyigelintiisana waan qaatay wuxuu ii qorayna waan isticmaalay marka waxaan idiin sheegaynaa dadka ku xiran bejkeena captain bar official kuna xiran bejka mataqaanaa isbitaalka al-ixsaan i hospital oo dharkinley ku yaallo waxaan leenahay maanta waxaad u baahan tihiin meeshana kaleysiin meeshana yaallaan xaqiiqo waay haddii muuqaalkan aad daawato automatica dhibaato indhaha hadday ku hayso ama macnaha dhibaato cunaha ama dhegaha ama caafimaadkaada aad muhiim uu kuu yahay meeshaan ima waa isbitaal la hubo insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sa annaga aan u farxanay inaad idinku farxi doontaan waxaan kaloon idin leenahay ciid mubaarak kullu caam waantum bialfi khayr maadaama maanta ummadda soomaaliyeed ay ku jiraan yani gabagabadii oo ramadaankiina maaratay muxuu ahay uu dhammaan rabo nana ciid mubaarakaan iska leenahay ciidina foodan nagu soo hayso kolley ramadaan waa tegey ramadaan raaxil ciiddii aana soo gashay dictor social hadduu laba kelmad ku darsanaya ta hadal maba ii hel ani maanta waa ogyaalaysanaya waa faraxsanaya mahabi maasha allah aad iyo aad umahadsantihiin walaalaheena captain bar official aad iyo aad umahadsantihiin booqashadiina oo qiimaha leh iyo qaayaha leh waa ramadaan kariim ciid mubaarak insha allahu tacaala aad iyo aad ugu faraxsanahay farxad darteeda maba hadli karaba marka jazakumullahu khayra idin leeyahay soo dhawaada maasha allah waan dhownahay iyo bulshada idinku xiranba waa bulshada walaalaheena waxaan ka cabsanaa ma aragta dadka xagga qaar igu sugaynaa dhahda wallaahi dictoorka waa dictoor qalbi furan xaqiiqa waxaa ah caddaan maanta uma baahni ajaanib wax aan uga baahannahay ma lahan dalkaagu hooyo waa shaqsi soomaaliyeed af soomaali waaye qof aad wax u raacan karto adduunka laga meelaya ma jirto qof maanta haddii maarata wax uu kaa sameeya aad u raacan karto ma jiro dictoorka maanta wuxuu diyaar kugu yahay in percentageka dhibaatada aad qabta maanta inuu xaliyo boqolkii boqol inuu ku xaliyo insha allah dhibaatana la kulmi doontaan ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu caafimaad reynreyn iyo barwaaqana gaarsiiyo al-ixsaan i hospital hala soo boqdo waa dharkinle xaruntiisa weyn dictoorkuu qalbi furan yahay insha allah sidaad ugu timaaduu kugu soo wanaajin doonaa waxaana leenahay ramadaan kariim isagoo dhammaaday waayaa ciid mubaarak ciiddii waana soo gashay aad iyad ow salaaman tihiin dadka annaga nagu xiran waxaan leenahay subscribe-keena iyo sheerkeena lagtiina comandigeena idinkaa laydinka rabaa kolley aad iyo aad bow salaamantihin